maamaadaa habar habar loo waayo waa hogaloo jid weeye. Habartii candhada weynayda khalitiyaanka laga taagnaa ee maamaliyuun waxaa loo helay maamar ruweyda faarax. Maamaliyuun meeday maamar ruweyda faarax weydii qadaadweyne, laakiin midaadna kaga badinaysaan waxa weeye waxaanoo khaniisa dastaba cararay kala naasaa waaweynli adin ku soo doonaysiin marba mid de mid khaniisa nagala naamaaya noo ciyaara mid khaniisoo noo ciyaara naamaaya kolle idinkaa helayee idinkaa helayee mid khaniiso noo ciyaara naamaahiya waxaanoo khaniisa wada naasaa waaweynle noose tuwaabay annagu ma haynadee brosori we don't have gay annagu duriyaddaanahay duriyaddaas reer shisaab gay ma leh waa mamnuuc dhagaxbeen ku dilaanno laakiin qadaadweyne idinkaa gay helayee mid gay noo ciyaara laba cisho nagu soo daayey haddaanoo ciyaartooda u ciyaartaa jamhuuriyadda barakaysan annaga heesta maanta noo baxaysa waxa weeye harka galay hurdadu way xunte hogey maxayse shay bal inaan habaar qabo maxaa layfka maamar ruweyda ay weydaarshay lagu cararo dhalinyaray ruweyda layga la siiyo sheer wolof aabay islaamaya